الحمد لله إله باس ما هذا سكله رنتي مانتا إن أن إذا كسر دوينه دلكي نهايو أو رنتي أن ديه كرنو دل آدي أدو ونعكسن وحن حسوس تامالنتي أن ماشان أكب حيسان دردارت إذا لدردار مي أو أحد أجي أبغى مانتا مركب حيسان إن إذا تغار كذا أو أركان إن تناكل أو سلطان لكن أنا هن أدين دد أمر الله يرى أفرأي نفطوضة ديدت كوضة مال كوضة إردي كوضة ديار نوع إردي كوضة ودنتان وحاد مصعطان أي هين إنا دلقة وحصو براتان سيد كوو كلا ونسيب كان وحلين وصد قاليق أمانت آد هشين آد أقوف أيدين دونتان مانت وحييتا هاي مالنت آد ياد أوف أخد بضان رنتي دلن يريدي أو كلا دونيت أو لبضا بمر aan ka diray garoonkan isla garoonkan ayna aadeen dalka walaalahaana ee Turkiga oo runtii had iyo jeer ayna la daba taagan ama nala garab taagan sidii aan u dhisan lahayn dalkeena qaybiisa kala duwan gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya garab naga siiyo waxaad muujiseen geesinimo waxaad muujiseen wadananimo ayaad muujiseen waxaad muujiseen aaminaad ayaad muujiseen waxaad ka dhabeeyseen himilidi aan idan ka rabnay oo ahayd in dalkiina wax u soo baratan aan soo laabatan aadana kala ku qarinay middaas runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii tani waxay dalil u tahay oo maalintina idin sheegay dawladda uu hoggaamiyo ee madaxweynaheena ee Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo hamigiisu uu yahay in la dhiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in sharafkooda karaamadooda iyo isadooda ay soo laabato ayuu diyaar u yahay uu nagu hoggaamiya mar walba wuxuu leeyahay in la horumariyo dhalinyarada ee soo koraysa ee rabta inay dalkooda ay u adeegaan in loo fududeeyo taas waxay noo suurtagelisay inaan raadino meel idinka aad ii sheeg aqoontiina aad kusoo kororsan kartaan alxamdulilaah sidoo kale waxaa asna xusid mudan runtii aan dhihi karo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ah madaalaha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed oo asagana habeen iyo maalin niyadiisa ay tahay aragtidiisa ay tahay in ciidanka la dhiso runtii maxad ayaa ilaah baa iska leh waxaa kaloo maxad u sugnaatay labada hoggaan oo maanta naga horreeyso oo labadoodaba diyaar u ah in dalkan si sharaf leh karaamo leh uu ku soo laabto waa maasantihiin runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalaheena mar labaad iyo mar saddexaad ee Turkiga oo runtii uu hormuud ka yahay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo dowladdiisaba dadaalada badan ayna gelinayaan aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa runtii waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa shaqadaad soo barateen aqoontii aad soo barateen waxaan insha allahu tacaala fursad aad u heli doontaan inaad ku shaqaysaan qeybaha kala duwan aad ugu shaqaysaan turki somti qaarkiina aad ka barateen inaad ka shaqaysaan dufac kale ayaa jirta urur kale jira oo hadda aan xareynay raggii waxbari lahaa qayb idinkiina ka mid ah macalimiintaasay ka mid noqonayaan insha allahu qayb idinka kale oo idin ka mid ah hoggaanaday ka mid noqonayaan qayb idinkiina ka mid ah waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada xoogga dalka madaxdiisa insha allahu tacaala waad ogtihiin qaar idinkiina ka mid ahaa idinka oo kale ahaa maanta daadiin ah oo da' yar ah ay ka mid yihiin hoggaanka sare uu ka mid yahay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed idinkana sidaas isla lamid ah insha allahu tacaala waa guuleysanaynaa annagoo wada jirna anaga ka wasiir ahaana habeen iyo maalin in waqti kasta waxaan diyaar u ahay inaan idin garab istaago xaaladiina aan la socono hiigsigiina aan ka dhabeyno insha allahu tacaala soo dhawaada dalkiina kusoo dhawaada waa mahadsantihiin.